hawsha jiida u dhaxaysa Somaliland iyo maamulka goboladka Soomaaliyeed ee Puntland. Saad la socotaan muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iskahorimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirta 12 kilomitir ee Gudqaboobe oo ah gobolka Sool, deegaan ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa halkaas iskahorimaad ku dhexmaray ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Marka ugu horreysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan geeska Afrikada Bari, in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid ah dhulweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Saad la socotaan xuduudda u dhaxaysa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garoowe, halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamiliyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayay iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax muran lahayn, waa xuduud marmo doonta ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Somaliland garanayo. Waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola, waa xuduud ay garanayaan odayaasha waaweyn ee deegaanka kasoo jeeda. Wax muran ah oo qaylo ah iyo wax mataqaana mushkiladahay xuduud aanay ka jirin weeye. Mid aan anagu maanta samaynana maaha, mid iyagu sameeyeenna maaha, waa mid soo jirana. Taas waxay caddaynaysaa markaa in dowladda Soomaaliland iyo ciidamadeedu iyo shacabkeedu aanay marnaba duulaan ku ahayn dal shisheeye iyo dad shisheeye ee meesha ay ku sugan yihiin deegaankeeda. Puntland waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jamhadaha inay maalinba xuduudda dheeran ee Soomaaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saad la socotaan muddo hadda laga joogo 24 casho wasiirka amniga ee Puntland oo horkacaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Saraag xuduudda ku beegan 100 kilomitir, iyagoo halkaa joogay muddo 2 maalmood ah, barbagaadooyin iyo mataqaana xasarado iyo hurin colaadeedna ka waday. Taas oo ay dowladda Soomaaliland arkaysay ay saxeerinaysay nabadaynta iyo ammaanka gobolkan mataqaana geeska Afrikada Bari in lagu wada noolaado. Waxaad la socotaan 2017-kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan ku soo qaadeen degmada Qorley oo ka mid ah dhulweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaaraya 20 qof, waxayna ku dhaawaceen 30 qof. Magaalada Qorleyna waxay u geysteen waxyaalo fara badan iyo barakacin fara badan. Waa magaalo aan xaq u lahayn inay yimaadaan. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay duulaan ku soo qaadeen. Ilaa hadda dadka ay ku laayeen magaalada Qorleyna waxa weeye 22 qof. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay soo weeraan, waxaana ku dhaawaceen 7 qof. Saad la socotaan waxay barakiciyeen ciidamada Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka Puntland oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku sugan yahay magaalada Qorley meel aan ka fogeyn. Isaga iyo wasiiradiisu ay barakicin ku hayaan ama ku sameeyeen dadka deegaankaasi xoolo qaata ee reer Soomaaliland. Soomaaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu nool yahay. Waxaan cid kasta u sheegaynaa in nimanka maamul goboleedka Puntland ay markasta gardarro wadaan, ay duulaan wadaan, ay dhulboob yihiin, dhul aanay lahayn ku socdaan magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal oo ah magaalo ka mid ah gobolka Sool ee Soomaaliland. Waxay dhibaato kaga hayaan xagga deegaanka, waxay seereysteen dhulkii daaqsimeedka xoolaha, waxay seesteen ama dhismayaal ka bilaabeen magaalada hareeraheeda. Saad la socotaan waxaa lagu dhisay dhulka ama lagu seereeyey boroomada ciidamada Puntland. Wax cad weeye, wax qarsoon maaha. Waxayna ka wadaan dhulboob iyo dhul durugsi. Waxay rabaan xuduuddii
عالمي جاهد يود حيسي إن ما من قبلات كصومالي بدلا يدولد شبريد سومالان أما إن بيش الدكته هذا هو سدى الدولة بقبل كنسول يبيش الدكته قبل كجروي إن أي بوابان يجو شاركي ما من قبلان هون هذا يتهاي متقعنا إيش لوكا حول داخلات كا يهذا يتلوك دكان كابا وحي ودان إن حدود بيانات كصومالان إن ميلها قاركود سيدا متقعنا ماشي لا تف إن فلري على كله أنا أصور رأي حدودي عالمي كهين وحنوشة قلنا إنا نيرين وحنوشة قلنا إنا نصور تقلهين وحنوشة قلنا أنا وأفكوها اللي حكومة كبريت سومالان يكو قبل كبا إن أنا كدو قادلين تاكدو كم دو أروك يك إن لقاتو هذا يتهي لنا أول با وحدود أنا كلنا هما من قبلت كان سومال إبوتلان وحنوشة قلنا دوليد فدرال كأه أنا أيضا من الحين وكسو يمان تقال كأيو هوشا إني أكتهي وقريب كتهي وإذا ما دي فدر على كسان ورفو كوها إنه يجر أي أباب الكتشلان قاركو إن الله شاقة إني كينين وحانو لانا هاي أو باش عالم كمر لبا يقول علينا بدلان قردها أي وضع عد هدي توسير كده أمنيك يا هدي تهي مدحوين هو دمام القبلات كعبدولي يا هدي تهي برس عبك قبل كنو يالو قمك عابن انتو حميو ديها مرانا يان وكنا واقع يان oo ay walba u sheegayaan in dagaal diyaar u yihiin in dagaalamayaan in ay weerar yihiin in ay mataqaanay ay hawsha ayada ah ay dagaal ka wadaan anagu waxaan u sheegaynaa dagaal ma wadno dhulkayaga baan joognaa deegaanada ay waan ku suulnahay hadiis ay dagaal soo qaadaan waxaan u sheegaynaa inaan ka laabanayn meesha aan ku soconaan ay tahay dhulkayaga meesha aan ku soconaan ay tahay xuduudadeedii meesha aan ku soconaan ay tahay dadkayaga inaan ka daafacno nimanka ee daalimiinta ah ee wax weey duulaanka ah ee dhuwaan ay doonay doonaya imaamada umada xasuuqaya ee gobolada Sool iyo Sanaag labada xuduudahooda galaya ee wada propaganda ee hadaan soo noqdo ee ragii xalay ka hadlay garowe ee ahaa xilibaanada maamul goboladka Soomaaliya ee Puntland ee sheeganaya deegaanka inay ka soo jeedaan waxaan ogaanahay wal ogtiin ciidamo dooran waa ogtiin ciidamo dirsan idinka dantiina u jooga Puntland idinka danihiina uga shaqeysanaya haddaad ku soo noqonaysaan dadkiina iyo dirkiina la shaqeysanaysaana alxamdulillah rabbil alamin hadii ka waxaan leenahay waxba u tarimaysaan dadka waxa dhibaatooyin kuma haysaan waa ognahay dagaal soo gelimaysaan dadka soo hurnasaan dabka soo hurnasaan ka daaya dadka mashruucyada ka daaya ad ku wadaan iyo waxa way ciidamadan iyo waxa soo gaasan ka daaya waxa ku soo wadaan waadukiini iyo umadiini iyo reerihiini iyo caruurihiini iyo maadaradin garowayda haymayso garowayda wada joogi maayo haway hadal moodo in aanay dhibaato idigaarin dhibaatadu waa imanaysa garowga gudhiyadeena imanaysa ciidamada Soomaaliland waxay ku sugan xuduudoodii way tagayaan cidna duulaan ku noqomaayaan hadalkay waxaan kaga baxayaa hadda dagaalka deen weydan oo aad jacaylaysataan dagaalka tii waxa way dagaal aad jacaylaysan baa leeyiri sida ay diintu qabto لكن هذا تعلي سطان تواس أركسان إذن كي يمتقان إذن كي سمالان فرها كلا عام ميسان كلا عام مينو بل لكن نوح نقونا يهدي إلى هاي لهذا إنه نسكو ورئيسان نوح دود أولان هاي في دمي الله الكريم بس سعطان تكرق بس تكرق ما تكويتي نوح تعليل نكو هذه التكرق ما تشوغو روح كسو قيها قد قبوب تكرقو جي تلبية طوان كيلومتر لكن مركز استراتيجية دولة كوكو عن دستور وحوي إلا إلاليو دوكا الا الى يدك ان ما تقان ان حدودي انو سي نبد غلي اكو تغنو هدي لا يراو او تلياش ديغانكا تكرات خيدان لا سمينا waxay sheegay inay ka biyeeyeen inay ku qimaan sidoo kale ciidamaduna ay difaac ka galeen ee magaalada hareeraha dad badan ay ka qaxeen maxaa lagu sifeyn karaa wal oran karaa kulanka ay odayaashu diideen inay kula sameeyaan waa odayaasha deegaanka tukrad anagu ma hayo odayaal diiday hadaan kaga jawaabo faarxu saash ayadaana tirada loo jeerba tukrad tagay hawliga aan u tagay aan u idmadaan waan ka soo dhameystay ee warkaasna waa mid ay ku qoon gudoomiye waxaan wada ognahay in maamulka Soomaaliland uu dhowr jeer tagay deegaanka tukara isla mar ahaantaana uu dib uga soo noqday ma oran karnaa maanta waa tii oo kale mise waxa leedahay hore loo soconayo wax soo noqosho leh ma jirto ciidankuna wuxuu joogaa dasad ka horeeyso oo ku sugan yahay haddeerto deegaanka tukara degmada tukara laga xukumo ee meesha leh mataana ay sheeg gudqaboobi حدودنا سنة بتجريها لو تجيها هدي أي سنة بتجريها لو تجواينا
وحوي دي دولد وشبات كده دستور قادر صح وتساشو ده بس كودين جدا وحوي برو وضل إن استمدة ديجان كانوا يكشرين قام بين كسر صارين وحين كوبا قن إن سومالي لنا رضا قالنا عليك كودين يعني سوار تباغ استمدة بسويره إن استمدة أنا واحترامه هيا أو استمدة دي عندنا حلي دول قام بده رئيسه صار يشونك هاي